shirkadda Iftiin Company ayaa waxa ay ku wada hawlo shaqo buundada Kero Fog ee ku taala bartamaha magaalada Baydhab, taas oo shaqadeedu ay marayso meel dhaxdhaxada. Mar aan booqday buundada iyo nidaamka shaqadeedu ay u socoto ayaa waxa halkaasii aan kula kulmay iyadoo hawl shaqo ay socdaan maamulaha guud ee shirkadda Iftiin Company Maxamed Cali Isaaq oo loo yaqaan Madaxay, waxaanu iga warbixiyay sadada shaqadeedu ay marayso buundada Kero Fog ee ku taala bartamaha magaalada Baydhab. Gobolada Lambasiis Turado shacabka kanool ee gobolka Baay gaar ahaan degmada Baydhabo Kasaaya waxyaabihii waqtiyalkii oo roobku qabdoon wal ogi walay caqabada la kulmay sida oo macnaha wali shacab weynaha isku nool gobolka la kulmay wal ogi sisi baraga ay tabas wadana fi gaba gaba ee tahdiina ee halka nagada usbuuca toobta ee ni hanoo ku jeelnaa ee ilaahay may baan dhisoo hayaa Iftiin Company war walbana Iftiin Company kambigaas oo construction ka ah construction trading company la raaw may diyaar ngay in adeega shacabka kanool South West ilaa iyo Soomaaliya ba beeli lunku baahda beeli fatiil ay raala kanaa insha Allah waana Buundada ayaa waxa ay tahay meel halbowlu ah isku socodka gaadiidka ee kan dadka rayidka ee ku nool magaalada Tambaydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo shirkadda Iftiin Company ay gunta dheesh isaga dhig sidii buundadan xoogga loo saari lahaa isla markaana looga dayactiri lahaa bulshada, maadaama shirkadda Iftiin Company ay tahay ajendaha loo aasaasay inay horumariso bulshada isla markaana ay daryeesho baahida gaarka bulshada hayso. Xasan Cali Daawud, Xasan Sheelare, Star TV, magaalada Baydhabo.